waxyaabaha kale ugu weyn cayaaraha iyana waxaa ka mid ah laacibka weyn ee real madrid cristiano ronaldo ee la liig ku ciyaara ayaa u dabaaldegaya isbuucan dhalashadiisa haddaba waxaan maanta eegi 33 waxyaabood oo ronaldo rikoor uu sameeyey oo aduba aad islahayn inuu sameeyey unstoppable wax badan buu qabsaday waqtigiisa ciyaaraha maadaama uu noqday 33 sano jir 33 arrimood ayaan ka soo qaadan doonaa ninka kan ee cristiano ronaldo xidiga labaad ee ugu goolasha badan weeyaan ee abid ka dhaliyey horyaalkan cristiano ayaa soo dhaliyey 294 gool kulamada horyaalka kadib markuu usoo cayaaray 274 kulan waana xidiga labaad ugu goolasha badan ka soo dhaliyey taariikhda horyaalka ogow marka ronaldo inuu yahay xidiga labaad ugu goolasha badan abid horyaalkan keliya wuxuu ka dambeeyaa maasi oo ah kan ugu badan waxaan ronaldo uu dhaliyey 294 gool sababta labaad ee ronaldo ka baranaysa waxay tahay laba tartan oo aan ronaldo gool ka dhalin weligii ronaldo ayaa ka soo ciyaaray portugal england iyo spain wuxuuna gool ka soo dhaliyey tartan kasta oo uu ka soo ciyaaray marka laga reebo community shieldiga iyo europe leaga oo uu ka soo ciyaaray isagoo tartamadan 3 kulan ka soo muuqday haddana labada tartan ee community shieldiga iyo europe leagu waa tartamo oo aan ronaldo weligii gool ka dhalin sodon isdex jirku ee aan saddex baqso sodon isdexda qodob ka eegayno saddex arrinka saddexaad ee aadan ku ogeyn waxa weeyaan ronaldo 99 labaale ayuu soo dhaliyey yacni ciyaaraha adoo isoo cayaarayo habeen bisa laba dhalinaya habeenka labu dhalinaya habeen kasta labu dhalinaya isku dar ronaldo 99 labaale ayuu soo dhaliyey yacni 99 jeer ayuu laba soo dhalinayey cristiano ronaldo ayaa 99 kulan ka soo dhaliyey min laba gool isagoo 73 jeer real madrid usoo dhaliyey min laba gool halka manchester united uu 25 kulan usoo dhaliyey min laba gool hal kulan sport lisbon ayuu usoo dhaliyey laba lay marka cristiano ronaldo ogow 99 jeer oo kala duwan ayuu kulan kasta wuxuu ka baxay isagoo dhalinaya laba gool 73 jeer ka mid ah waxaa laba layda ugu badan u dhaliyay madrid manchesterna 25 jeer hal jeerna no ya manchester buu 25 jeer laba lay u dhaliyay real waa 73 halka lisbon uu hal jeer u dhaliyay laba lay ogow 99 jeer ayaa laba lay uu ka kacay odagu afar waa xidiga ah abid ugu goolasha badan kasoo dhaliyey xulkiisa portugal rinaldo ayaa xidiga taariikhda xulkiisa portugal goolasha ugu badan usoo dhaliyey isagoo 79 gool kusoo dhaliyey 147 jeer shan kooxda ugu dhibka badan oo rinaldo u geystay waa safil waa koox aad ay ugu dhiban tahay ninkan celistiisu rinaldo ayaa safiila ka dhigtay tan ugu jecel yahay oo uu ka hor yimaado isagoo 27 gool kaga soo dhaliyey 18 kulan waana kulamada tartamada oo dhan ma jirto koox kale sidan oo kale u gumaaday oo aan ahayn safiil ogow marka safiil waa kooxda rinaldo ugu jecel yahayo 27 gool kasoo dhaliyey 33 jirku oo aan maanta eegayno 33 waxyaabood uu sameeyey qaybta lixaad waxaan ku soo qaadanaynaa waa xidiga ugu goolasha badan abid usoo dhaliyay real madrid ronaldo ayaa xidiga taariikhda madrid u dhaliyay goolasha ugu badan isagoo soo dhaafay halyeedii rikoorkaas haystay waxaana uu dhaafay raggii ugu sarayn jiray madrid goolalinteeda sida di stefano rahul buskas iyo santalin waxaanu hadda rinaldo yahay taariikhda ninka ugu goolasha badan codcodka marangiiska real madrid Santiago Bernabeu, a
oo Cristiano Ronaldo wuxuu Real Madrid u dhaliyay 427 gool kadib markuu safta Real Madrid 421 kulan taas oo la micna ah celcelis ahaan in kulankii uu soo dhaliyay wax ka badan hal gool waana sababta uu maamulka Madrid ugu doonayo in ixtiraam gaar ah siiyaan 2009kii baa idmarku iimaaniyay haddana waa kan ugu goolasha badan laba jeer uu xigu Champions League u qaaday walibana ogow tirada uu u saftay iyo tirada gool uu dhaliyay aad u kala badan tahay oo 421 kulan buu u ciyaaray waxaana uu dhaliyay 427 gool unstoppable waa wax kale dribbles past a couple of severe players, but what about that pass? It is just absolutely perfect. Weight and precision. The finish isn't bad from Cristiano Ronaldo either. Qodobka sideedaad ee aan ku ogaanayno ninkaas dunista xirka noqday Cristiano wuxuu yahay goolashii uu Ronaldo uu ka soo dhaliyay finaalada. Waxaa dareemaysaa ninkan inuu yahay laacib lagu tashakaro, inuu yahay ciil tiraac kulamada finaalada, waa nin ku xariif ah habeenkay ku jajaban tahay kooxdu inuu bixi karayo sida kulamada lagu wada jecel yahay ee kala baxa ah ee ah haddaad badiso koobka qaad haddii lagaa badina waan ooyi albaabkii xorada yacni finaalada. Ronaldo waxa uu 19 gool ka soo dhaliyay kulamada finaalka ka soo muuqday xiddiga reer Portugal ayaa 13 kulan final soo ciyaaray waxaana uu ka soo dhaliyay 19 gool taas ayaa ka dhigan laba jeer uu inuu gool dhalin marka waxa dareemaysa Cristiano 13 final inuu ka soo dhaliyay 19 gool qodobka sagaalad saddex jeer oo uu ku soo guuleystay abaalmarinta Biaggi Trophy Ronaldo ayaa saddex jeer ku soo guuleystay abaalmarinta gool-dhalinta horyaalka La Liga ee Biaggi Trophy waxaana ay kala ahaayeen xilli ciyaareedyadii 2013-2014 isagoo xilli ciyaareedkii ugu sareeyay uu dhaliyay 48 gool ka dhaliyay La Liga marka ogow saddex jeerna wuxuu qaaday kabta horyaalka La Liga ee gool-dhalinta deep into the second leg but that's it that's over and that's a hat trick for Cristiano Ronaldo arinka tobanaad ee aan ka ogaanayno 33 jirka Cristiano u dabaaldegay isbuucan dhalashadiisu shan abaalmarinood oo Ballon d'Orna uu haystaa Ronaldo ayaa shan jeer ku guuleystay abaalmarinta xiddiga adduunka ugu fiican ee Ballon d'Or waliba la soco labadii ugu dambeeyay si xiriir buu ugu guuleysanayay oo laba sano isku xiga ayuu si xiriir u qaadayo taas waxay ka dhigan tahay in isagii Messi uu hadda min shan jeer ay haystaan abaalmarinta tan ee Ballon d'Or waliba la soco qodob 19aad oo aan ka ogaanayna Cristiano wuxuu yahay lix xilli ciyaareed oo uu ku soo guuleystay gool-dhalinta ciyaaraha Champions League marka loo fiiriyo tartanka Champions League waa tartan Cristiano aad u jecel yahay Ronaldo ayaa lix jeer ama lix xilli ciyaareed ku soo guuleystay inuu goolasha ugu badan ka soo dhaliyo tartanka Champions League iyadoo waliba shan ka mid ah ay isku xigeen marka Ronaldo kaptan Champions League asa uu faraha looga qaadayaayo waa tartan uu jecel yahay durba fiiri xilli ciyaareedkan goolasha ugu badanba gruupku uu ku soo dhaliyay Champions League marka waxaad dareemaysaa lix xilli ciyaareed ayuu Ronaldo goolintan Champions League gacanta ku dhigay waliba ogow shan ka mid ah way isku xigeenba waxaad dareemaysaa inuu yahay odagii koobkan gool-dhalintiisa no me diga que este que está ahí es Cristiano Ronaldo sí el de blanco no cómo el de blanco que está ahí parado cómo blanco ahí Cristiano ese que está ahí qodobka 12aad lixdan iyo koo gool ayuu hal xilli ciyaareed Ronaldo dhaliyay Ronaldo ayaa xilli ciyaareedkii 2014-2015 gaaray heerkiisii goolalneed ee aad ugu fiicnaa kadib markuu xilli ciyaareedka ku dhameystay lixdan iyo koo gool wuxuuna markaas dhaafay lixdan gool oo uu ku soo dhaliyay xilli ciyaareedkii 2014-2015 qodobka 13aadna wuxuu yahay xilli ciyaareedkii 21 xilli ciyaareed oo la soo dhaafay wuxuu dhalinay ninka kan odayga ah 20 gool laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2006-2007 wuxuu Ronaldo soo dhalinayay 20 gool ama wax ka badan xilli ciyaareedkiiba isaga oo 21 xilli ciyaareed soo dhaliyay 20 gool ama wax ka badan xilli ciyaareedkii ugu gool dhalinta hooseysay waxa uu soo dhaliyay 23 gool isagoo xilli ciyaareedkan haddaba soo dhaliyay 22 gool tartamada oo dhan marka waxaa dareemaysaa tan iyo 2006 Ronaldo hadduu sanadka gool dhalinayo waxa uu dhalinayaa wax ka badan dhowr iyo 20 gool waliba la soco qodobka 14aad wuxuu yahay ciyaartoyga goolasha ugu badan
ee rigooraha horyaal ka dhaliya weeyaan Cristiano Ronaldo ayaa tira badan oo goolashiisa kamid ah wuxuu ku soo dhaliyay rigoorayaal gaar ahaan kulamada horyaalka isagoo 77 gool oo horyaalka ku soo dhaliyay rigoorayaal kadib markuu u turtay 90 rigoore oo horyaala waxaanu ku dhaliyay 77 rigoore taas ayaa ka dhigaysa ciyaartooga goolasha ugu badan ee rigoore ka dhaliyay kulamada horyaalka Muy bien Osasuna. Dice Higuaín, centro de Higuaín. ¡Marca Cristiano! Hodo Kashani Tuan, Uhu Yahai. Sada Ikoto Gol, Ukudali. Ladatka Horta Ah. Ronaldo, Aya Sada Ikonto Chair. oo kamida goolashiisu wuxuu ku soo dhaliyay kubadaha laadka xorta ee Borussia loo yaqaan waxana kamida 7 gool uu qarankiisa Portugal ugu dhaliyay Borussia halka Real Madrid 33 darbo oo Borussia ah oo laadka xorta uu gool ugu dhaliyay marka waxa ka dhigan tahay 13 jeerna xirfadiisa wuxuu gool ahaan ku dhaliyay Borussia tirada ugu badana Madrid buu dhaliyo waa 33 darbo Madrid ma aha Cristiano Kurkuran wax walba oo naftiisa uu horay waa legendi waana nin qof walba oo Madrid iman doona uu ka baqay inuu gaari karo rikoorkiisa sababta 16aad ee Cristiano aan ugu soo qaadanayno maalinta dhalashadiisa waxay tahay 107 gool oo madaxna meel la dhigtay way adag tahay inaad madax ku celiso way adag tahay inaad lugta ka celiso waa ciyaartoy dhinac kasta ku fiican inuu gool ku dhaliyo Ronaldo ayaa kamida ciyaartoyga taqaska weyn u leh sida gool madax lagu dhaliyo wuxuuna 107 gool ku soo dhaliyay madaxiisa waxaana goolashan kamida 65 gool oo madax uu Madrid u dhaliyay 107 goolna xirfadiisa madax uu baa lagu dhaliyay waa warka aan la yaabo waxaan iraahdaa madax maan ka goyninaayo sababtan u riraahdo markan uu ciyaarayo sababtan u riraahdo markuu ciyaarayo mar madax maan ka goyninaa waa sida kaayo 107 gool oo madax ayaa la dhaliyay madaxa waa lagu ciyaarayaa mise loo goynayaa marka Ronaldo oo kulankiisii ugu horeeyay maxaad ku xasuustaa markuu saftay 2002 Ronaldo ayaa kulankiisii ugu horeeyay ee rasmi saftay Agosto 2002 markaas uu u ciyaarayay kooxda dalkiisa Portugal ee Sporting Lisbon intaas wixii ka dambeeyay waa taariikhda aynu ka hadlayno isagoo markaa 17 sano jir ahaa wixii ka dambeeyay maanta ayay taariikhdu ku saysaa oo laakiin waxaad ogaataa in kulankii ugu horeeyay uu ciyaaray 2002 markaa ayuu bilaawday in la maqlo magaca Ronaldo cidna isma dhahin magac kale oo Ronaldo ayaa dunidu qabsan doona markii uu kubadu cabtu ka tagay Ronaldinho weynaa ee Brazil sawta isdeedii tumanaad oo Ronaldo u fiirinay waxay tahay ciyaartoygii ugu horeeyay weeyaan ee gaaray 100 gool in laga dhaliyo Champions League Ronaldo ayaa haysta rikoorka ciyaartoygii ugu horeeyay ee gaaray 100 gool inuu ka dhaliyo Champions League isagoo hadda rikoorka ku haysta 115 gool wuxuuna Madrid u dhaliyay 99 gool oo Champions League ogow waa ninkii ugu horeeyay ee 100 gool ka dhaliyo Champions League hadda wuxuu marayaa 115 gool inuu ka dhaliyo Champions League Madrid kaliya wuxuu u dhaliyay 99 gool hadda wuxuu raadinayaa markan hal gool kale inuu dhaliyo si uu gaaro in Madridna uu 100 gool u xiro sagaal iyo toban rikoorada kulamada ugu badan ee xiriirka ah ee Madrid ugu dhaliyay goolal horyaalka La Liga Ronaldo ayaa haysta rikoorka inuu Real Madrid kulamada ugu badnaa ee xiriir ah La Liga uu gool ugu soo dhaliyay isagoo xilli ciyaareedkii 2014 iyo 2015kii 19 gool ku soo dhaliyay 10 kulan oo xiriir ah waana heerka gool dhalin oo aanu xilli ciyaareedkan aanu gaarin dhammaan kulamadii uu soo ciyaaray laakiin ogow Ronaldo heer waxa la gaaray 10 ciyaarood isku xigta goolka laga celi waayo waxaanu dhaliyay 19 gool balse maanta wararka haysta waxa uu yahay heerka ayuu ku gaaray 19 gool buu ku dhaliyay 10 ciyaarood waana heer aanu ku gaari karin maanta kulamada uu ciyaaray oo dhan marka la isku daro horyaalka aan aragno qodobka 20aad ee aan u fiirinayno waxyaabihii taariikhda lahaa uu sameeyay maadaama ay ku beegan tahay Ronaldo dhalashadiisu waana mid ka mid ah ragga kubadda cagta ugu fiicnaa ee soo maray Ronaldo heerka caalamiga wuxuu ku bilowday isagoo 17 sano jira Ronaldo ayaana kulankiisii ugu horeeyay heer caalami saftay isagoo 17 sano waxaanu Portugal
uu kaga hor yimid xulka Kazakhstan balse tan iyo markaas wixii ka dambeeyay wuxuu Portugal u soo ahaa kulan go'aamiyo weyn sababta 21 oo aan ka ogaanayna Cristiano waxay tahay min shan gool ayuu laba jeer soo dhaliyay xirfadiisa Ronaldo laba jeer oo kala duwan ayuu Ronaldo xirfadiisu shan gool mar dhaliyay marna shan gool dhaliyay wax sahlan ma ah in hal kulan uu ciyaarto dhaliyo 4 gool wax ka badan laakiin Ronaldo waxa u suurta gashay in laba kulan uu ku soo dhaliyay min shan gool wuxuuna ku soo dhaliyay ama ka dhaliyay kooxaha Granada iyo Espanyol xirfadiisa ugu dar laba jeer inuu dhaliyay min shan iyo shan Garanat iyo Espanyol waxay ahaayeen kuwa ku shanshanaystayba. Qodobka 22 waxaan eegaynaa 33 waxyaabood 33 jirku aan ka fiirinaynaa marka 331 gool ayuu lugta midig ku dhaliyay Ronaldo ayaa nooc kasta gool ku soo dhaliyay midig bidix madax laakiin lugtiisa midig waa tan ugu goolasha badan uu ku dhaliyay isagoo 331 gool ku dhaliyay wayse ciyaareed lugtiisa midig oo waa tan ugu jecel yahay qodobka 32aadna 34 jeer uu ka hor yimid ninka ay xifirtimaan ee Messi ayaan fiirinaynaa qodobka 32aad waa qodob u xasaasi ah taageerayaasha Messi iyo Ronaldo 34 jeer ayuu Leo ka hor yimaaday Messi iyo Ronaldo iska hor yimaadeen Cristiano Ronaldo ayaa 34 kulan marka ka hor yimaaday 10kii sano ugu dambeeyay Messi wax walbana way ku soo tartameen Leo kulamadii uu Ronaldo ka hor yimid Messi wuxuu soo dhaliyay 18 gool halka Messi uu 20 gool soo dhaliyay marka Ronaldo iska hor yimaanayaan marka waxaa dareemaysaa labadooda marka iska hor yimaadeen oo isla ciyaaraan garoon iskula jira Messi baa goolasha ugu badan dhaliyay oo 20 ah Ronaldo wuxuu dhaliyay 18 gool waa qodob ka mid ah qodobadu laga fiirinayo ninka dhalashadiisa u dabaaldegay isbuucan ee Ronaldo qodobka 24aadna wuxuu yahay Ronaldo wuxuu 6 jeer ku qaatay ama ku guuleystay wax lagu guuleysta ma aha dawa waxaad u xune Ronaldo 6 jeer oo kaar cas ayaa la siiyay xirfadiisa markaarka roosaha Ronaldo ayaa 6 kulan oo kaar cas loo taagay waayis ciyaareed wuxuuna kulankiisa ugu dambeeyay oo kaarka roosaha uu qaatay waa lugtii labaad ee Spanish Super Cup kaamnu ka dhacay bilowgii xilli ciyaareedkan ogowna isaga 6 roosana waa qaatay haduu ninka yahay xirfadahaas badan leh oo abaalmarinada badan ku guuleystay wax qabadkaas badan aan soo sheegnin leh hadana ogow 6 roosa meel buu u yaalaa shan iyo labaatan in afar lambar oo kala duwan uu ku soo ciyaarayna waan kuu sheegayaa maanta Ronaldo ayaa waayis ciyaareed soo xirtay afar lambar oo kala duwan waxaanay kala ahaayeen lambar 17 lambar 19 iyo lambar 28 iyo lambarka uu sida gaarka u jecel yahay ayaa noos 7 ama CR7 waxay ugu yeeraan ee lambarka 7aad ogow lambarraasna hore u sii xirtay 28 19 iyo 7 hadda laakiin isagu aan wuxuu ku noqday lambarka 7aad qodobka 26aad wuxuu yahay 329 kulan oo uu Karim Benzema ka garab ciyaaray maxaa dhacay Ronaldo ayaa jecel inuu la safto Karim Benzema wuxuuna xidiga Faransa ka garab ciyaaray 329 kulan isaga oo gool caawin badan ka faa'iday marka Benzema inuu ka garab ciyaaro Ronaldo aad buu xiisayaa laga yaabo maanta inuu sidee odag waa ka qaro inuu sidee laga yaabo Ronaldo Benzema balse ogow Benzema iyo Cristiano waxay soo wada ciyaareen 329 jeer waxaana Ronaldo ka faa'iideystay caawin badan oo ka yimaaday Benzema qodobka 27aad wuxuu yahay goolkiisa ugu horeeyay waayis ciyaareed goor muu dhaliyay marka taariikhda gool dhalin ee Ronaldo ayaa soo bilaabatay October 2002 markaas uu goolkiisa ugu horeeyay ka dhaliyay kooxda Morense wuxuuna goolka u dhaliyay kooxdiisa caruurnimada Sporting wuxuuna sidoo kale kulankaas ka dhaliyay labaleydii ugu horeeyay waxaana uu dhaliyay xirfadiisa 99 jeer oo labaley ah qodobka 28aadna wuxuu yahay 10 tababare oo kala duwan ayuu ka soo shaqeeyay Cristiano Ronaldo ayaa 10 tababare oo kala duwan tababar u soo noqday waayis ciyaareed isagoo min 2002 ilaa hadda la soo shaqeeyay 10 tababare oo heerarka kooxood iyo qaranba waxa ugu dambeeyay sidaan iyo tababaraha Portugal
qodobka 29aad ayaan ka fiirinaa Cristiano waxyaabi uu soo qabtay waxay tahay 12 kulan oo xiriir ah ayuu gool soo dhaliyay heerka goolalin ugu fiican ee xiriirka ah ee Ronaldo uu soo gaaray ayaa ah in 12 kulan oo xiriir ah uu gool soo dhaliyay wuxuuna sameeyay xilli ciyaareedkii 2013-2014 wuxuuna kulamada ku soo dhaliyay 15 gool marka waxaad ogaanaysaa ninka kan inuu ku fiican yahay xitaa mararka qaar kulamo joogto ah in gool dhaliyo oo 12 ciyaarood oo xiriir ah ayuu ku dhaliyay goolal qodobka sadonaadna wuxuu yahay 12 koob ayuu ku guuleystay yaani ku waaway marka laga hadlayo hal hal baan ka soo qabanaynaa yaani laakiin koob walba tiro badan buu ka qaaday Ronaldo 12 koob ayuu ku guuleystay kooxii xulka qarankiisa way is ciyaareed uu la soo ciyaaray waxana koobkan ka mid ah Champions League hal hal baan ka qabanaynaa yaani tartan walba hal badan ugu qabanaynaa waxaad ogaataa tartan walba marka inuu wax badan ka qaaday sida koobka kooxaha adduunka uu qaaday Champions League waatan sheegnayo European Super Cup kuwan sheegnay Spanish Super Cup Portuguese Super Cup La Liga Premier League Community Shield FA Cup English League Cup iyo Euro 2016 laakiin ogow isagu dhowr 28 koob ayuu kor u dhaafayaa xirfadiisa ciyaareed waxaaba uu ku guuleystay qodobka 31aad Cristiano wuxuu yahay guushiisii ugu weyneed uu ka soo qayb qaatay goormay ahayd waxay ahayd December 2015-kii markii uu Ronaldo ka qayb ka noqday guushiisii abid ugu weyneed ee halkan uu gaaray iyadoo Real Madrid ay 10 gool iyo 2 kaga badisay kooxda Rio Falcao wuxuuna kulankaas dhaliyay isaga 2 gool waa guushiisii ugu weyneed marka Ronaldo ciyaar uu ciyaaray 10 gool ay ku badiyaan waxaanay ka badiyeen Falcao 2015 isagoo Madridaynaya para o Barça no campeonato que golaço Poggi criticar o que quiser, que não faz gol em jogos importantes. Real Madrid, quando o Barça... Aquele livro que eu trouxe para a gente ver com as... Vamos lá. E chegando novamente o Real Madrid, o Titi ali com o Cristiano. Qual é o caçador aí, Lavat? É aquele que não lembra de hoje, ou é aí? Rekordka goolalinta ee Champions League xilli ciyaareed in laga dhaliyo Ronaldo ayaa ilaa hadda xidiga hal xilli ciyaareed goolasha ugu badan ka dhaliyay Champions League isagoo xilli ciyaareedkii 2013-2017 gool ka soo dhaliyay tartanka kanu marka Ronaldo marka ay tahay xilli ciyaareedka Champions League ninka goolasha ugu badan ka dhaliyay waa isaga ayaa haysta rekordka waliyo 17 gool ayaa hal meel uu isaga tirinaya xilli ciyaareedo marka waa ninka ugu xariisan marka laga hadlayo xilli ciyaareedka goolasha laga dhaliyay Champions League hadaba Cristiano waa 33 jiro aan aragno qodobka 33aad ee Ronaldo maanta ku soo gabagabeynino warbixinta gaarka ee ku eegaynay 33 jir weeyaan 33 arimood oo aadan ogeyn uu sameeyay qodobka 33aad intaan u galin marka boqol 28 kooxood oo kala duwan ayuu ka hor yimid Cristiano waa qodobka 33aad ee maanta Ronaldo wuxuu u dabaaldegay sanad guuridiisa dhalashadiisa 33aad waxaan waayay ciyaareed ama waayay ciyaareed uu ka hor yimid 128 kooxood ee heerka kooxood iyo heer qaran isugu jira rekordada iyo waxqabadka Ronaldo ka badan intan laakiin waa qayb ka mid ah tirada sanadaha uu ku jiray oo aan idin soo koobaynay laakiin haddii aan ka adlayn isaga wax intaan ka badan waa sameeyay odaygo balse maadaama uu 33 jir yahay 33 dalin ku wadeynaayo 33 baan ka soo qabanaynaa waxyaabihii minka uu sameeyay.